asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacanoo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebook iyo youtubeka ee warbaahinta xidigaad tube wararkii ugu dambeeyey raaf xoogan oo weli ka socda magaalada caasimadda ah ee muqdisho dadka dowladda federaalk somaliya laamaheeda kala duwan dhaliila oo la gurbinayo xabsiyadana lagu gurayo waxaa dowladda soomaaliya ay xabsiga u taxawday ogaaska beesha hawiyo ka soo jeeda gaar ahaan beesha wacays leh ugaas mascuud cabdulaahi afrax oo loo yaqaanay ugaas garweyne oo saldhigga waaberey lagu xidhay sidoo kale dawladda soomaaliya ayaa baadigoobaysa dad badan oo dawladda ka soo hor jeeda oo baraha bulshada ka hadlay isla markaana dhaliilay ee arrimo badan oo kiiskii sayid cali qayb ay ka tahay arrintan dad badan oo xuquuqulinsaanka u dooda ayaa walaac ka muujinaya iyagoo u arkay in dowladda soomaaliya ay bilowday falal la dhihi karo sidaay hadalka u dhigeen waa caburin muuqaalkan ayaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqa booliiska ay wadaan iyo arintan waxay ku soo kordhin karto dadkii dowladda dhaliili jiray ee magaalada muqdisho joogay haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaad tyub nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa maalinimo arbaco a taarikhduna ay ku beegan tahay bisha mey waxaan gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkein aynuka hormariamqatdaawadayaal waxaa la wrinaaain magaalada muqdisho uu ka socdo raaf xooggan oo dawladda federaalk soomaaliya laamaheeda ammaanka gaar ahaan booliiska soomaaliya ay samaynayaan raafka xooggan ee socda waxaa lagu beegsanayaa dadka dawladda ka soo horjeeda ee laamaheeda ammaanka iyo garsoorka wax ka sheega labadii maalmood aan ka soo gudubnay dawladda soomaaliya waxay xabsiga dhigtay in ka badan afartan iyo shan qof oo rag iyo dumar isugu jira qaarkood ah dhalinyaro isticmaasha baraha internetka sida tigtokka qaar ah dad bannaanbaxyo ka dhigay muqdisho iyo weliba odayaal ugu horeeyo mascuud cabdulaahi afrax garweyne oo ah mid ka mid a ogaasyada dhaqanka beesha wacaysle sida wararku ay sheegayaan ee mascuud ayaa ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ay gacanta ku dhigeen waxayna u dhaadhiciyeen saldhigga booliiska ee degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaa lagu soo eedeeyey markaad fiidiso hadal ka soo baxay taliska guud ee booliiska soomaaliyeed arin ku saabsan in ninkan uu dawladda soomaaliya garsoorkeeda weerar ku qaaday oo uu waxba kami jiraan ku tilmaamay dhowaan go'aankii ay gaartay maxkamadda ee racfaanka ee gobolka banaadir iyo go-aankii ka horeeyey eemaxkamadda gobolka banaadir oo iskumid noqday oo ahaa in dil toogasho ah lagu xukumo ninkan lagu magacaabo sayid cali oo ay ku cadaatay in xaaskiisa oo xaamilo ahayd si kas iyo maag ah uu u gubay kadibna uu baxsaday oo reelkiisa ay soo qabsadeen kadibna dawladda ay u soo gacangeliyeen in muddo ahna kiiskiisa uu soo jiitamayey ugudambeynna dilkaasi toogasho lagu xukumay arinta ku saabsan sayid cali dad badan ayaa ka hadlay oo tilmaamay in ay qalad tahay in dawladda soomaaliya kiiskan ay xukmiso halka dad badan oo soomaaliyeed ay taageereen oo ay yidhaahdeen cadaaladda ayaa bilow ah waan ku qanacsannahay in sayid cali fal dil toogasha a lagu xukumo reerka uu ka soo jeedo sayid cali ayaa kamida dadka arintan aadka u diidan oo leh waa nugula xadgudbay habergadiir naciib ayaa kiiskan ka muuqda daawadayaal dadka la soo qabtay waxaa ka mida wiil sayid cali isagana lagu magacaabo oo sheegay in ay yihiin beesha saleyban dowladda ay afgembin doonaan maalinka la toogto sayid cali qobey oo ah ninka xaaskiisa gubay ugaas mascuud cabdulaahi afrax garweyne waxa uu isaguna ka mid ahaa dadka warbaahinta inta badan ka hadla oo sheega sida ay wax u jiraan dowladda soomaaliya sheega inaysan daacad ahayn in laamaha garsoorka aan lagu kalsoonaan karin xitaa ninkan arrimaha dastuurka wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi daaroodka waxaan ugu baaqayaa gabadha maraykanka u fadhida ee ilhaan cumar inay usoo qorto dastuur dastuurka xasan sheek maxamuud uu keenayna waxaa qoratay gabar habargidir ah sidaa ula socda somaaliy marka daawadyaal waxaa la leeyahay waxaa muuqanaysa in xiligan dowladda soomaaliya si aan gabasho lahayn ay u weerarayso cid kasta oo ka soo horjeeda islamarkaana dowladda federaalka soomaaliya u arkaysa inay tahay mid daciif ah arintan waxay ka soo baxday laamaha amniga gaar ahaan taliyaha booliiska soomaaliya iyo taliyaha booliiska gobolka banaadir sidaa ay xogtu sheegaysana daawadyaal waxaa laleeyahay waxaa muuqanaysa in hadda dhinacyadan ay sii xoojinayaan in ay beegsadaan dadka magaalada muqdisho kusugan ee dowlada somaalia aragtidooda ku dhalii aheeka marasa adi titodolad aadwaga sheegto ama facebookd wa ga sheegto ama warbaahinta caadiga aad ka hadasod tira siddsid ayaajirta waa lagu soo qabanayaa maxkamad ayaaa lagu geynaa dhammaan dadka lasoo qabtay daawadyaa ad dowlad waay balanqaaday inay maxkamad geenayso raafkan uu sii socon doono oo la arki doono odayaal dhaqan oo magaalada muqdisho caanka ah oo dowlada wax ka sheega oo maxkamad la geyn doono iyo haween caan ah oo qaarkood mas-uuliyiin ay yihiin oo la saadaalinayo inay ka mid noqon karaan dadka hadda dowlada federaalk somaaliya ay baadigoobayso dowlada somaaliya dadka intooda badan way taageereen marka la fiiriyo dhinaca dhaqan xumada tictok ka socota kicinta bulsho aflagaadada iyo qabyaalada laga horaynayo halkaas in kastoo dhallinyaradan muqdisho joogta dadkii dhaqaalaha soo siinayay la yaqaano oo dibadda ay joogaan laakiin cid wax tallaabo ah ka qaadi karta habayaraatee aysan jirin daawadayaal ugaaska la xihay dad badan ayaa dhaleeceeyey xariggiisa waxayna tilmaameen haddii ninkaasi lasii dayn waayo inay qaadi doonaan tallaabooyin xildhibaanadiisa ayaa laga dalbaday in arrintan si degdeg a ay u galaan oo ay eh, nikaasi soo daysmadiisa ka shaqeeyaan iyadoo la yidhi ogaaskan waa ugaas ugaes soomaaliyeed xaq buu u leeyahay in uu dhaliilo dawladda xaq buu u leeyahay inuu dawladda ammaano xaq buu u leeyahay in beel gaar ahaneed uu la safto marka in la yska xirto waxay keenaysaa dhibaato kale oo xooggan daawadayaal magaalada muqdisho waxaa ka taagan muddooyinkanba arrimo ku saabsan iskuqaqabsiga ee eh, dhulalka eugaaskan dadka ka hadlay ayuu ka mid ahaa oo uu yidhi beesha habargadir in laga kiciyo meeshaas ma aha waa in la joojiyaa kicinta laga wado meeshii debdemiska ahayd waa in dhammaan habargadir ay dhulkooda difaacdaan ayuu yidhi dabcan marka waxaa muuqanaysa in ugaaskan culays goonia uu ku hayay dowladda federaalka ah ee soomaaliya dhinaca kale daawadyaal haddii aynu egno dadkii iyaguna loo soo qabtay banaanbixii rabshadaha watay ee dowladda soomaaliya kadhanka ahaa ee ka dhacay e rati weyne oo hadda loo yaqaano daarusalaam oo ah degmo cusub oo ka tirsan gobolka banaadir in iyaguna dowladda ay ballanqaaday in maxkamad la horgeyn doono madaxweynaha soomaaliya dad badan oo xuquuqul insaanka ka shaqeeya ayaa ku dhaliilaya in shalay markii bannaanka uu joogay uu lahaa waa dastuuri in qofka uu banaan baxo calankiis uu soo qaato boorrkiiswura kusoo qorto u yiaahdo aassamaanta dowladii dadkii boorarka soo qaatay waa ay xirtay oo lagu eedeynayo dadkii cabashada <muchas> ka muujiyey baraha bulshada iyo warbaahintana way hirtay isagoo madaxweynaha soomaaliya jebinaya qodobo dastuuri ah oo ku jira dastuurka dhawaan la meelmariyey iyo kii hore ee dawladda federaalk soomaaliya intiisa badan ay wax ka baddashay ee federaalka soomaaliya haddaba lama yaqaano cidda ku xigta eeugaa mascuud garweyne ee lasoo qaban doono xabsigana loo taxaabi doono iyadoo booliisku ay gaafwareegayaan magaalada muqdisho qaybo badan oo ka mid ah ayna doonayaan inay soo qabtaan dadkan dowladda dhaliilaya laamaheeda amniga iyo garsoorka oo ahlaamaha muhiimka ah ee dawladda federaalka ah ee soomaaliya wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaga maad cellayaa daawashada muuqaalkan maadsaned